أحمد مدوبة مركة ورب الصومالي دو مهماداس آد بي وعان بحضي هل بوريئة نريك حلالة مقشو مقشو هل بوريئة نريك حلالة مقشو أحمد مركة ورب بولي بوكويم أحمد مركة ورب بولي بوكويم دو حرام بوكويم أو يا كيري محوك حق محوك كرنا الشي محوك كيمي فكر دولة كينيا أي دلك الصومالي أنا كو قادة ترتب بفرسون هالوغو أبورا أساقو دروف ظروف هاي صعبسي او الشباب وكثر صناع عير سنين ايو ميل دا جنبولا لي راه دو حدود كينيا اسو كو جرا كينيانكو اوبشن كان او كينن ايثيوبيان كان جاجوس بوها ان نين كان درسنا هنو شقي هلكاسنا ان غينو كو يمد احمد قرشي الزاني لو دي سكو جيرين ديبو غاليه كسو راعي لكن قرشها ميشا لو يين بفر زومبا هيدي وح قبائلاتك هندسه قبائلاتك يا دغانادي يا دولتي فدرالية هي كيمت أو لقول السمجل دولة دي حاسس محمود واحد كلام مري تي شريف واحد كلام مري تم واحد كلام مرات قرنيسة أوكي وحبي يعني هذا الكي يقول ده أحمد مركي يقول دم بيسي وهاي الساعة توا دولة فدرال كاسومالي حل جي أفر تصرف وسكو على الشبي سكو هذا الشبي وحي كتري دورة شحر يا حلال قبو دورة شحر يا حلال قبو وزارة الرماح قدها أنا هبراعي لها كوسو قدس أحمد وحويري doorashadan qabanayo odayaasha dhaqanka way soo carareen haday shaqaal ahaan lahaayeen iyo haday maricaan ahaan lahaayeen iyo haday harti ahaan lahaayeen iyo haday ogaadeen ahaan lahaayeen iyo haday jireen ahaan lahaayeen iyo haday digni marif ahaan lahaayeen iyo haday beelaha juuraan iyo baajuun iyo dhammaan jubbooyinka dadka degana xamar bay qaxooti ku ahay suldaamada guunka ahaa ee soo jireenka ahaa dowladdii odayaasha la tashi bay la samaysay inaad kisbaayo tagtaan oo aad xildhibaano ku doorataan diyaar ma u tihiin ma tegi karo nafteennaan u baqaynaa beesha caalamkii la wadaagtay نين كلا إلى هذا جيمس سوام بعد انت ديارات كدا بولاي وكحيي عندما دي إثيوبيا أم سوام بعد واردين اسمال بالوحري أحمد مركو حلقويري أحمد وحلقويري صار دوو مركا حل بعد ندى للدورنا يو ما دام أي شعب يجي إنه يدك دكان كأنه جن واسيد وانه هاي أي سنعد كده كود دورن كرين أن نجا وكيل كأها جفده إنه حلم بعد كدورنا إنه أحمد نوحيري أنا حاكمه هو صدح يكينا هل بان كلب حيا وحي اسكو سيجين حدق او انا اديركي او مستعمرات دان اي نظام كان وحان دقن كان تكريغا اي وحان لو ذي لابا سيركوش جيزي ساق بي كعلو بان سيرار او ساق عيرو ها بي كعلو بين هبا الله كلب برت او دا ياشي دقن كوحيدا انقو دقن كيبا نهاي انقا مسؤولية نقا سارن تاي انقا صوحو لينو صدحنا كان مين وحن كان إن حل حلبان أو أن باشا وأرجنا إنه أم مدين هاي الرجال كأم تلو كاس على كدورني ما يجروي له أدير يا حمسة اللي هذا وحكيري صدح يسوع حلا حلا كرب يقدر بيتك على سلي الله إله أنا أدورني بالطريقة سومالي سفي عن رجيستا طريقة سفي عن سومالي يقول رجيستا وعن ربا وركا سينا وش بتان أو أدقارسيسان حسن شيخ محمود يا عصب له يا رجل داير قول قال لي رجل ظروف السياسة أحمد الموضوع كل شيء ظروف السياسة كل شيء نت جالس يسام بندورية وركا سيف عنو شو قري وحساسي وحان ربعنا قري تمه وحان ربعنا هذله وحان ربعنا سهل كهله وحان ربع واحد أدوه قادم كنا أدوه قصبت مدونيه أنا إنا كو قصب مدونيه وهو حان ربع أنا رالك تا أنا رالك هاي بانو بحنا أوكي odayaashu waxay yidhaahdeen annagu diyaar uma nihin waan ku celiya hadalkaa mar in badan odayaashii salaadiintii jareer iyo jaleec ee jubbooyinka waxaa ilaalinaysay amisom iyo unta meel bay ku xaraysnaayeen dabadeed hal nin allaha u naxariistee suldaan rashiid dulre oo ahaa suldaankii beesha gaaljacayl baa ka baxay gurigiisa soo socdana axmed wiilal buu u diray madaxa xabad kaga dhuftay madaxa ayuu xabad kaga dhuftay odayaashu marka waxay yidhaahdeen suldaankii nala socdana waa la dilay عفوا كي شي قال كي جرير بيمال دغانكا ماشي اللي حي هي تو بدر سلام يا بلد الامين كيمد السلطان كي جرير بيمال ها اسنا وانت لا قبتها لعجي وميدك سويها لا سو قاد اودياش وحي لا ماشي سيف ماهن وان كبحينا هيد يو انت ماشي عندنا كنتي نغو علي وغاسك مريحان با هوغامينيي يوغاسكي ها عفوا وحن كنتي وغاسكي قولدان مخو اها awliyahan ee ogaadeen ee absame guud asaguna waa la afduubto oo axmed guri buu ku xirtay
انت كلا صاح هذا حمرك اللي لبلا الدلي حالا لا افضل بتي انت كلا وحيدا يو انت دغب هي ماشا والله بحي ما عاد اي مركا فكشن با ابو رمي حدك ين لي سيرار ين لي شق داهر او احمد كوريرين يا رجا او صومالي هو ايغنا دروف عبسي هيسا كو هوس غلي وحا كميد ها الله ونحريسته ابو كاتا قلير او دش بيشه مجرتين سلطان قرنوب او دش بيشه مجرتين رجا سو دن وحي كو هوس جيرين او مغر وهايين حدق يا سيرار رجع أيها أهنا وحال لقد لي أبو كاتا قلير أصلا وان لقد لي وأحمد رجع ديدراها أحمد صدح يكي الله ما قدر سنة يامي الواعز دور تمرك دولة فدرالك أو حيتر ما أقول سنين أدو قيرها أو أصلا ظروف بس لحس يا سادات كنقى الشي بلا ما هورانا كده حيين باسي هوسا والناس نوجيي كهنين دولة فدرالك الصومالية وركي انت عصد علي دور الشدن السودة واتي حل بيو أركتي إن أحمد بل أي هلسنو أو دبوشي سينح أو سمي أحمد دبو هشيسينتي أو سمي وحول له الشير هيركيسي أفرتي المادر ردي أها أيا سردونكا كيان كأي أول بأي أوش غينيين أيا هشيس نيروبي إيا هنجبات أو سمي أو هشيسي أحمد وحان ربا هشيسكي إيا وحي للربا يضدكي أنقنع سنين عبانا إيا باليه كري ما حدق يا سيرار يا شيخ ظاهر يا ادقا متل يا هل بلا ومد الكلاميه سن حق يا حل منا ولا هين دل كان كارميان تاسي كو دمات مد ايدا اه بي كو دماتي احمد ويلك قال جعل يا ددك قال جعل يا قويهن قال جعل وهي يقانان احمد انو يا قبيل مستعمرات كينيانا وتو ومغالده كسمايه كو هيستو حلي اي نقطه انو مالين كبحي احمد ويلش من ريحان وهي وهيستان إن مستعمرات كيانة وأحمد وتوجف مستعمرات كيانة وضطو أورهر أغادين اللي راهدو ومقالة كسماية كيان كوكو قبصة إنو يهي بيو أركان أحمد هرتيقو وحي أركان إنو مستعمرات كيانة كوكو قبصة رقو دينو كدلي ما من لو أسرهين أحمد شي قال وحي أركتا إنو مستعمرات قبيل جفو أغادين اللي راهدو أو لاتميت نمن اللي راهدو كيان أو هيستو أحمد عوليانك وحيوار كان عوليانك وحيوار كان بشر جفر عبد الله او الدولة كين يضل كود يكون قبصتي اما دحوينه ما قبصر احمد جررت وحيوارك تا وقادين مال قبصتي او كيان كو قبصتي احمد دقي يمني في حيوار كان مستعمرات كيان اللي هو قامل ايو او ان مامور اهين دولة فدرال كان مركا مركا انت صورنا عرفتي ayadoon dadkii marka ka tala gelin dalkana u turayso odayaashi dhaqanka ah ee qaxootiga ah ee dalkoodi ka soo barakacay ee beelahi Soomaaliyeed ahaa ee joogay magaalada Muqdisho iyo dadkii gobollada ayadoon ka tala gelin ayaa dawladda waxa lagu waxay tiri bal hal sano oo laba sano dib u heshiisiin Axmed oo Samay odayaashi lama weydiin waxay ka dhahayn lama weydiin wax garadkii lama weydiin beelahi Soomaaliyeed lama weydiin siyaasiyiintii lama weydiin هرت النكة وقام كأصقعة إلا يهدر عدل يري ما أنت نكة ساعدا حكمه يوح لبوه الشيء يوح وحل سكود الصري يا من هويله ويهاي هرت أحمد مجرت أحمد وأنت صمر حلا صمرتي إن وحن كله يهاي وح تهو تقانو جرات كاجي كم تهاي أحمد أنوذ أقتهاي أنوذ أقنهاي ربنا وأقيهاي إن هذا المشا مسؤول كهين بهلا هذا هذا بتل إن هذا هين استاد استاد هذا الصومالية كتر السنين هذا هين أننا ونقنا هاي ربي جينا خالقنا ونقنا ويقين شعب يقول ويقين وحال الربا مركا وحن كل أكين يا وحن كل مدا هين ومدى الصومالية حول إيمان حل بال الرادين يا أدور الشو دتك دجان كاسنا كم آمن سنو waa hadayku aaminsiin maxaa la yiraahdaa maxaa u dambeeyay kila siisida war dadka aad darraad ku xasuuqaysay ee Soomaaliyeed war magaalada Kismaayo ee aad haysato ma tahay magaalo ay u siman tahay ummada Soomaaliyeed ma tahay magaalo hay'adaha amnigeedu u siman yahay ummada Soomaaliyeed ma tahay magaalo maamul Soomaaliyeed uu ku jiro soo tan ma hameed kala ma qaadi kara leley soo tan ma dhaqaatiirta lagu diray soo tan ma askarta lagu leeynayo tan soo tan ma ganacsatada qaab qabiil loo dilayo maxaa ku haray oo nin qof aan waxa la yiri xoolahaaba meesha lagu qariiray way ka cararaane maxaa dhex yaala caawa oo meesha ku haysa mise waxaad isleedahay
موسى وحزلاله وحاني ويسعونيا انتاس احمد بان لي احمد ومامور قوليد بتيدي حل دور شاب دانتا ماشا على الله وصعد هاي مامور قوليد بتيد رقاس انا لمد بتيد عدكم وكينا تنا منجرتو عدو حكودي ما تنا منجرتو ماشا صدفة دا مستعمرت كان يارا يوتان بات هاي اديرو وارتك بهاقا اكولا اكادانو وحا تهينا ايسا قول سنوبا كلي كوا كلي مركا كوا كلي دروف تسياسة كاقا الشي اقار حمر جوجو قارن قرا وجوجو قارن بايول يدور كوا لقرا يحدود قارن كسمايل جوجو حار وين نو شيغو وحال لدينا دان دور شلا قبن سغاشر يكودا لو لابنيا مرها ادينك ام با وحريدي كرو ادينك ام با وح سمين كرو لكن امدا كلا انك المستعمرات كيانكا او كو قبس ددك كلاي وحو ما سمين كران ور 91 اسك دافي 78 با لو لابنيا ايمال خسيحو هدان هدان حالك واحد أذوق ديد انتهي إن أنا هو قصبت ميري حسن شيخ محمود وحن ربا إنه حصوص نادو إنه حصوص نادو هذا الكي مركي عبد الرشيد محمد حدك إسهاية نكلي حسن شيخ محمود إيه ماشي كاد شو كيس وكسو قيب قلي هذا البوكير يا شريف هذا البوكير وحويري أذنكم مضحني دلك الصومالية دها مدحويني يا شي دلكان سو حكومي اها سو انت شرعي درو نن وحي دلكان كده هي كبوبي اوادكم مقون صدي عينما كان يانا اسكو وريجي متى غير انسان ورهدو بريها سو عبرنا ورهدو ور بريها سو عبرنا والله فيديو قصوار هي وصو صاريا سفي عن وحان ربنا تاريخه وان ارورنا هذا اللي ده حلقلك امدينه تاريخه وان ارورنا هذا الله ده حلقلك اه ولقين كما تقنو ده حلقلك هذا الكا اه شير قريب برنامج وعكويري حسنو مدحوين الصومالية باتا يا ضحيد ما انت انا وحاض اتمت اد بانك غادي شرع الدر نن اسكو كادي شوي كينيان اسكو وليجي وحي دات كان وضلا هايان بوبي او شرع الدر اه تاقيري ساقوت قرب تاقنتي بريها صعبن تيم أنتي تاجد حسن شيخ محمود شرق وقع تعايل أمها إن مدوبي لكن دروب سياسة ذات بقى كجش حسن شريف الشيخ أحمد دد كيسية ميت كيسو مقال هذا اسمه يورن سلطان فشيد الرو ميت كيسو يالو سلطان كبير مال أو يالو أيو أحمد أنسي كدل شتي دروب سياسة ذات بقى وقيس وما جين مصلحتك لا يا تعايل واسق وقبه وعي جيرانه وقع وعن ربنا وعن ربنا وعن ربنا السوق شرق ريب برنامج مرقا مرقا قبيالاتو سامعها قبيالاتو وحوي والوح عينو لا النهي اينو وضن لسنو والاينو تسو تنازلنو والاينو سوماليد ان ما انت سبا دي قومنو والاينو رادنو والاينو وحر سوماليد لا دهي رادنو مرقا كل ايه حقوا علمو ايه نسكوان نافقا عنه
شير قريب بليز. شال قريب وسوي هلاي وهذا اللي حلقلا عزون جيدين لها دمان تنين انو طايس كراحنو انك مرشح كالوحبو مدي بينو ومرشحين والترتمي كران لكن اندورس من تكينا عدانا يخل دبانو لحلقة فردية وحين السيني مدحوين حسن الشيخ محمود مصلحاتها صوماليا كجري لها ذمينه لكن وقع واقع يجرو يوحى رنت هجرو أحمد مدحوينه مامور قبلت جبلان ماهن أحمد ماهن مدحوينه مامور قبلت جبلان أحمد وهجامية مقالة ذاك اسمها يو كينيان كوهيستو دولة دون ما دام إسكوهين تدل كمسؤولية كسارة انتهي أيضا أن لا تشندت كي دجان كأها أي يقول أن مسيرة جارت ولدت كي أفتدوا دي يعرفتدوا دي لما ويدين لوق ما يقول صدر ها يقول صدر ها لوق يقول صدر ها الله يا عزب قب قب الشيء محمد أمين وحير واحد وصهر الله يا عزك حوق ود نوكل دفاع قرن عيار معها بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين محمد أمين حسنو محمد أمين السلام عليكم وعليكم السلام وعليكم السلام عفوا عفوا وحير يقدر أنا كسوق قبري وعرب أمضى الصومالي إن لو ذا يقول حبتي وقدم بيس رال الله هو وكسوق قبري قدم بي جيد هرات جوكتها جيد هران نو قرنتاي افاسن او تابتو حاله دمانتا هلكن ان سو نيمت او اه نيمانكا ودياشا احترام كبدنا انو هيني اول اها مدحوينيال هوره iyo niman kale oo siyaasiyiin sheegta iyo xisbiyo in kasoo dalka wax xisbiya oo badan ayay ka jirin waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno Jubbaland ma noqonayso horena waan u sheegnay xarun mucaarad oo dowladda Soomaaliya qaranka Soomaaliya laga dumiyo ma noqon karto qarankana waa la wada leeyahay Jubbaland waa la wada leeyahay waxaan rabnaa inaan xasuusiyo saaxiibada u soo kala tartamaya Kismaayo Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed hadalka ay waxa ku jirtay 4 sano ba doorashada dhacda waa ku waafaqsanay inta hadal ay atri boqolki ba sagaashan waa ku waafaqsanay laakiin intii aad ku xadgudbaysaa aad ku xadgudbayay inta 4 sano ba waa in doorasho dhacda waa sax doorasho kama dhicin Jubbaland madaxweynaha aad ahayd waad wareejisay maxaad ku wareejisay doorasho dhacday doorasho ma dhicin waxaa dhacay maxaan ku idhaahdaa wax alla waxa aad sheegtay ee xadgudub oo dhan ba halka ka jira waxaadna rabtaa xadgudub inaad xalaalayso waxaad rabtaa inaad boob iyo khayaalo xalaalayso mana xalaalayn karti haddaad halka hadda timaado lagu fasaxi lahaana oo intaad timaado aad caleemasaari lahayd saaxiibkaagii horena
waxba umaad soo kordhinaysa waxna uma kordhinaysa in lagu celiyaaba magac iyo sharaf laga yaaba inay kuu tahay. Waa ku ixtiraamaynaa shacabka Jubbaland, uma baahna benziinna kusoo shubto. Haddaad imanayso sidaasi ka qurux badan inaad u timaadee dameero wado warkaa waa kaa soo horreeyey, warqadaadaa kaa soo horreysa, aad ku taageertay axmed madoobe. Hadda maxaad sheegi inta unbaad ku celin sooma madaxweyneaad rabtaa waa isaga iyo ragga kale la midka aho madaxweynihii hore xasan sheekh ka mid yahay iyo kuwa kale faraha badan ee maxanku yidhaahdaa baddii iyo dhulkii ciddii cerkiiba hore u gatay. waxaad rabtaan oo soomaaliya rabaa inaan u sheego madaxweyneyaal bay rabaan labaatan labaatan inay u tartamaan, waana kayru mas-uulnimo bay hadda ku shaqaynayaan inay doorasho aan sax ahayn ay dhahaan waa sax, iyaguna taasoo kale rabaan inay nagu sameeyaan. waxaan rabaa inaan u soo jeediyo odayaashaas, kismaayo waad iman kartaan, waa magaalo soomaaliya, laakiin sida aad ku imaanaysaan si ka duwan baa la rabaa inaad ku timaadaan. haddaad odayaal tihiinna idinkoo odayaala inaad timaadaan baa laydinka rabaa. haddaad maxaanku idhaahdaa si kale oo qaraabasalaan u imaanaysaan inaad u timaadaan, laakiin siyaasadaha iyo waxa aad la wareegaysaan farmaajo doorasho idinkaga adkaaday. intuu idan la tartamo doorasho idinkaga adkaaday, mana idinka baryay afarta sano inuu xukuma meesha, waana dhammaatayna suga. maxaa la waalanaysaa shacabka? hala kiciyo, caruurta hala kiciyo. waa waxa aad ku hadlaysaan, baawarka aad hadda ka hadlaysaan waa baawar baagiisa dambe u qabiil daaranya. waxaasina soomaaliya kama shaqeeyaan, shacabkana ma marna habaabin kartaan. waxaa idin soo jeedinaynaa haddaad timaadaanna waxba soo kordhinaysaan, benziin ubaa kusoo shubaysaan. haddaydaan imaaninna waxba soo kordhinaysaan, laakiin sharaftiinna maanta meel bay u dhacday, dhulkay ku dhacday. waxaa laga yaabaa anigu rag badan oo aan saaxiib ahayn oo aan taageeri lahaa inay ku jiraan, laakiin maanta haddayba sharci darro taageerayaan suu madax igu noqoni ninkaas oo berrito uu maarata alxil ugu dhiibay shacabka soomaaliyeed oo arko markhaati ka noqda. Jubbaland dadkii siyaasad iyo shacab iyo odayaal ku filan baa jooga inay arrintooda xalliyaan. waxa kharibayana wuxuu ahaa faragelintiina bannaanka mar walba. faragelintaa bannaankana waxaan u baahannahay in ay dib uga istaagto Jubbaland. intaa waxaan ku darayaa annaga isbeddel doon ahaan maar day one maalintii ugu horreysay ilaa hadda waxaan u qaylinayna war waxaan waa la wada leeyahay, hala joojiyo miis, hala isugu yimaado, hala wada hadlo, doorasho la wada leeyahay, hala qabto. intiiba waa la diiday, dhagaha laga furaysta. waxaan sheegnay doorasho la wada leeyahay hadday dhici weydo doorasho la kala leeyahay inay dhici doonto, waa dhacday. caleema masaar la wada leeyahay hadduu dhici waayo mid la kala leeyahay waa dhacay. sheekh shariif iyo xasan sheekh iyo ragga kale lamidka ah idinkoo kismaayo jooga ama kismaayo dhibaato inaad ka abuurtaan hau imaanina, waxaan rabaa inaan beesha caalamka iyo dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed iyo shacabka Jubbaland ba u sheego wixii ka yimaada ayagaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda. Jubbaland bay isku dirayaan, sii kala fogeynayaan, baasiin ku sii shubayaan. maxaanku dhaa siyaasado labaatan labaatan ay rabaan inay u isticmaalaan. waxaan usoo jeedinayaa nimankaas odayaasha saaxiibadayaa hadday wanaag u imaanayaanna dariiqa wanaagga ha soo maraan. hadday rabaan fawdana Jubbaland fawda uma baahna, in ku filan bay haysataa. waxa kale soo haray waxay tahay labaatan labaatan baad u socotaan doorasho, labaatan labaatan haddii doorashada axmed maxamed islaan halkan uu ku afduubay aad taageertaan, maxamed farmaajana doorashadaasoo kale u qabsan doonaa. idinkoo taagtaagan oo xamar taagan buu afar sano kale madaxweyne noqon doona, ilaa idinkaa bilaabay. laakiin waa in loo soo looqdaa sharciga iyo nidaamka oo la yidhaah halka hala dhib. maxaad u imaan weydeen maalintii doorashadu dhacaysa ood markhaati uga noqon weydeen? marka aad leedihin waan xalaalayn, maba ogidin maxaa xalaalaynaysa, warma maaysaan. taasi waa intaa. waxaan rabaa shacabka reer Jubbaland inaan la hadlayo odayaal. Okay marka soomaalida waxaan rabaa inaad ka dharagteen. ninkana wuxuu yidhi xasan sheekh maxamuud iyo ninkal yaa sheekh shariifow waa kooxahan u bixiya duruufta siyaasadeed baa axmed madoobe ka gashay iyo cadaadis kenya kaga yimid baa ka gashay. wuxuu yidhi haddii aad maanta dulmigaas ninkaas sameeyey aad taageertaan berri bay ku dhacaysaan. okay, maxaa halkan marka ummadda soomaalida ugu cad? axmed madoobe inuusan madaxweyne maamul goboleed Jubbaland yidhaahdo uusan ahayn. okay, axmed maanta yuu la heshiiyey xidig oo inaad adeerkiisa isku raasiyiin. axmed wuxuu la heshiiyey seeraar oo isku raasiyiin. axmed wuxuu la heshiiyey sheekh daahir oo isku raasiyiin. afarta ninba waa isku raas. okay, 33 qabiil oo soomaaliyeedna waa degan yihiin.
صدن إيا صدح ذا قبيل ما انت أسامة تليسو إلا الماشا ننهر تيارا كبجرن نن مريحان لما جوجين نن قال جعلنا مفدين نن متلي دقل نمف لمهشين نن مرف متلي لمهشين نن درن متلي لمهشين نن جلروين متلي لمهشين واحد لهشية أو أي ولا هشيان وإن أدرك يحدق وانا قيم قبيل كم إذا قبيل قبائلات الجبولين كنت جموي دات كله مياي صلحين حقوق سياسة الدجان كاس دات كله مياي صن أيقو إلا له شيء حق ولا هين دتك كرمية ترقية تصال الدجان كأكل هين وعن لا يهاي كوا النينت وان كده هيو دولة سومالية بتقول دار نيسار أو شرعية أو عيدا مرة أو إنستيوشن وحن الدولة يسن قبائلات أدين كين كأود بدن إن كحود بدن إن كده جام بدن ديكتاتوري مستعمرات وتكيانة إن هذا أفضلته بالفيل تقول نبضة حن إلي ذاتو بان ربا إنا نمت الصومالي اللو داقو سبحان ربا إنا ندين شاكو دا قد نقو قرينا حقا نقو قرينا والذيهين داد إنكاد ديقان بدن قبائلات صوماليات أو صدن إيا صدح قبيلة أياد مستعمرات ديكتاتورية أو دولد عدو هو كي يلياد حلقي صوماليات إنا سي سربتو أياد ربطان إنا دو أفضوبتان أو أدوكو داد دولد صوماليات ديدنتين داد كان ميسر أفتلهين ما دعيس أمرك ما دعيس انت روح عن ليه هاي ظروف ليدا كوا ظروف تكجش تاجري ده أحمد بان ليه هاي هدي هذا اللي هدي لله هذا الجيران الله هذا اللي هدي قال لي يبغى جيران يدي قادم منه لكن عاوة وناق يوح كرقاد وهاي سان ما جيران نفتا ماشى إذا نكت لكن وإلى دقاتان حداد أدون كده عارنا إنسان وقبائلات كده عارنا إنسان ما هي دي ذكر أنا قصد إن إلا احتفاء إن القبيل كدرت ما هي دي ذكر إن أنا إلى هذا لو الجوج ما يكين يدقق دانو قلايا دل كي يجها يجب هذا أنا إلى هذا ما هي دي ذكر ما هي دي ذكر إن أنا قنت كعو نفتي له رد دفاع دل كي يدفع ويكوي انتهي حقلك قال واحد قنت قال قلي ويكوي انتهي قبائلات مركز سوجرين أو دجان دجان أو مصير له أو صوماليات أو بيلها صوماليات بيلها أو قبضنا إن أشخاص مدحوين يلا هران تلك عن كسر أحيان لبعت هذا أيها كنا علينا محمد أمين ويسوي عكرت هذا محمد أمين وادي سوي عكرت هذا لبعت هذا كنا على الدجان كاسنة قيم كأها إن أي ولي صوت تاجين هنا كده وديان وعن لنا هاي ور نجاح الشوضة ور سكوح الشوضة ور ها سكوح الشوضة والحشادة أو إسكو حشادة، ومسؤولية ده سواق بتاعك حشادة، والإله يجي أبورتك كحشادة، نكرني ماشاني الدور شح على هال يا لجرباية، نكرني ماهن مامل ماهن، نكرني واحد مدة كده هيسمع، نكرني واحد لوه الشيء ماشوك ما هيو، نكرني ده تي وليه دولة دي هل صار يورق سواق قرطي، أي ترى بلدي وش يصير على السماية؟ ولي أضياشي إيه ضدك الدجان كي قبائلات كي أفتلك ما قادم أو اللي بوي الدين والروح عسان قادم نعم حاب طلع دولة ظروف تأسامح ويدي أو أيضا كوع على هذا منه قبائلات الدجان كي الدجان دور كي صدر كاه وحيجعليه دور النماذج الصومالي إلا إيه هذا أحمد كم مرة قلناه بدنه كم قبيل بدنه كم مال إيه هبين نودريه طبعا يكوسر ودري طبعا يكوسر أيو لين يو حسوق يو حوله ذي بابيني يتلوه يكو ذي بابيني دياره وادك سري أدون كيان هو ذلك سري إلا أنت أنا ويسم ريين ويفردين دولة ديباتري أنا هرسر أقدري السلام عليكم السلام عليكم دولة ديباتري هرسر أنا أقدري هلو أنا خصع نعم هلو السلام يا أمين حسين دمياء وخصونا ديغانا عنجالي كما لو كبير مركا إن شاء الله يا دوير الم هاي من كمان تسكوت الجروة جواسيس تومضي الصومالية تبعت تكوى أنت كين تكشرفت له ودنا ودرين تسيد خارقارة وكلا تسيد مهد كبير ذا وكلا تسك ودرين تدور الصومالية يدور الصومالية را قصة عيرتنا لكن دلي أحمد مذوب حس الشيخ محمد حسن على قيره وحاس جاجوسين تومضي الصومالية ودب إيه تبعت تكوى هاي دلتي صومالي ككبشلاء يعني ما
marka insha Allah ya duuraan ahmed qorqor ee dani ee sidee uu matala laakiin ahmed madow uu matala macnaa jibril uu taagaraya jibril aan sid qabiil waxa soo dartay oo saamaqay sidii qaab afka u dhoway telefoonka afka u dhoway afka akhil kareem afka u dhoway telefoonka afka u dhoway ya maxamed telefoonka afka u dhoway ha taa macnaha dadka Soomaaliyeed ee sida hadda galmudugu qorqor sid badan wax ku darsada beeri deegaankaas ay saameeyay si toosada laakiin Axmed Madow iyo Matala macnaha Jubaland beelihii deganay ee wax isku darsaday malahan ninka kan iyo meesh ku qabsaday magaalada Kismaayo ee kanya u haysta kanya ee day guurta Axmed Madow maba ka heli karo ee beelihii deegaanka meesha iskala joogo ee magaalada Kismaayo ee kanya haday sadu musiib baxdana Axmed Madow iyo jawaasiis tirada cabta in xabad gelna diyaar u nahay ee maamul wasmi talana ma jirto qabaa'il umma talana ma jirto hadaan una umma Soomaali Jubaland ku nool qaasatan beelaha hawiye qaasatan beesha galjac transfer shii qali uurmal hadaan una beesha hawiye Axmed Madow jaajuf ka man ma talo ee wax saami qayb sidoo Maxamed oo ku dartan ay fajirin ee sidoo kale beelaha kale deegaanka waa islaamid oo beesha sidoo kale beesha Mariixan ee beesha Wardey beesha Biimaal ee beesha Diray Wardey ee beesha Biimaal Jareerweyne maamulka maamul wax oo isku dartay oo beeri deegaanka isku dartay maxan Maxamed markay Axmed Madow waa la yaabana cidu madala nimadkan dahay oo waxaan nahay dadka oo macnaa maxaan nahay dahay oo haydan oo wato tuugada ah ay waa kuwii Xashi Maxmuud waayay wasiirada kiiska ay waa umada Soomaali dabadaaba ay u maleeyayeen waa jaajuustiin waa ninkii Axmed Madow maanta meesha ku cusumaayo dahay Jubaland ama Tashaan hadar Jubaland waa saddexda gobol qabaa'ilada degnaayeen Axmed Madow wax isu darsaday ee fijir maxamed Soomaaliha cadeyn in hadaan una beerihii hawiye ee gooyis ku nool Xashi Maxmuud aanaka awood baynay macnaha ay deegaankaani macnaha lugta maxaarib karo mana nacaburi karo mana namatale jaajuustaas hadaan una beerihii deegaanka ana haqa in ana u taagan waxaa garabka qoryaha u gashanay in jaajuus Axmed Madow iyo kinyaasiga aan la dagaalamo deegaankaani waa deegaan aad u ballaaran cid oo macnaha ugu gambanaysay jirin marka umada Soomaali hadaan nahayna insha Allah ilaah duu yiraahay waa saacada la soo aadan in dhulkan hadda dagaalada ka socdo oo maalin saxdaas qarax iyo udhigni baawur ay wateen nimankan jaajuustiinta Xasan Iraaqi meesha afaraan ugu dilay dagaalkan uu socoyaa habeen kastana waa dagaalada koos-koos waa marka insha Allah ilaah duu yiraahay maamul Jubaland meeshaas ma ka dhisno dadkaas deegaanka maanka isku imaada wax isku darsadaana markaas matalaad saami qaybta deelihii deegaanka ee qaybta allahna gaarsiiyey laakiin maamul Axmed Madow oo matal oo meeshaas maayo ima Jubaland ka jira ay ka jiren 4 kilomitr oo gudaha Kismaayo xataa lug xataa ma ku mari kara Axmed Madow waa ogee kii shaafi rabbi kaahin oo qaa'idka ahay oo ummadii Soomaaliyeed kii soo horkacay magaalada Kismaayo Axmed Madow muusnoojina dhaqaalaha ku bixinaya ana waxa uu suubay magaalada Kismaayo dhexda inuu ku lugeeyo laakiin waxay ka raacday hibkiisa aan aaqa qabsaday sarasho marka insha Allah Axmed Madow 4 kilo Kismaayo ku dhexdhigay karin oo kan iyo dabaabadeeda 4 laasta ku dhex jira hadaan u nahay deegaanka magaalada Kismaayo adiga gal jecel ahaan adiga horjanay calanka iyo dalcada iyo maxaad ya Maxamed adiga gal jecel ahaan beelweynta gal jecel saransoor iyo beesha beeraha Soomaali gal jecel saransoor iyo beesha awrmale galjanta Soomaali iyo beesha sheeqaal maadaama aad hawiyadihiin oo Soomaali atiin adinku wax maamul ah oo meesha adinku aa wax ku darsateen oo ka jira ma jiraan maya Maxamed oo maya anaga xilibaan aan leenahay xilibaanada iyo ogaasida iyo talaadinta magaalada Kismaayo markii kinyaasi soo galeen oo magaalada dagaal ka dhacay bal kasta macnaa deegaankeeda xaratay oo kinyaasi in xisbiga Soomaali xoo ku muquulay ayaa ninkii Axmed Madow oo jaajuuska ahay oo dhahay kinyo ayo awoodo ninkaas jaajuuska ah beeri deegaanka markaa waxa isku darsana saami qaybta ninkasta deegaanka tuulada degdegga deegaanka alaastay ma qaybsada markii la ugu diiday tuulooyin laba xabbo xay iyo dhahay iyo xay iyo salag oo tuulooyin oo degmooyin ka dhigto oo ku darsaday jiliba wax qabiiltiisa deegan oo ku darsaday jamaa oo qabiiltiisa deegan adeer meesha saami qaybti ee ku xusu dartay ee fijiray hadaan una beesha hawiye shiiqal ay uurmal iyo beesha gaad jecel waa dadka degan dadka hoos iyo dadka dhexe dadka ugu badan waa aan dhihi karnaa inta ilaa raad kambooni tagay inta ilaa Jamaay Cabdalle inta waxay tagay ilaa Kamsuumey daafay ilaa meeshii la yiraahdo Jilibay daafay
ilaa ay tagayeen 3 pound iyo xarafkii Dykeback oo shabeelada hoose markii dadkii saas ay maan taamay qaybta ku leh oo xamamada jaajuus 2 xabbo 7 dhilif ah oo in qabiil kasta ka soo qabtay 2 xabbo 7 dhilif qadar waxaas aniga ma noqon tumaan cid wax ku darsatay jirin adiga anaa xabada naga dhaxayso deegaanka inaan cid u gurgurtamaysiin jirin cid oo mataleysiin jirin axmed madowe jaajuus aniga waxaan diyaar u nahay imaamulka saxda ah oo gobolka gedo ka jiro inuu dhulka marka la xureeyo imaamulkaas imaal gobolka jubada hoos iyo jubada dhexan la xureeyo maamul sax ah qabaa'ilada saami qays ee qaataan insha allah maamulkaas oo dadka u saami badan 3 gobol waa la garanayaa oo beeshis mariixaan insha allah madaxweynaha ay qaadato gudoomiyaha baarlamaanka beesha taxawilo siiyo madaxweynuhu ku xigeenka beesha hawiye ay qaadato xildhibaanada saami qays loo qeyshado wasiirada saami qays loo qeyshado ayaan diyaar u nahay laakiin axmed madoobe qaa'in jaajuus inuu maanta ogaha qabaa'iladii soomaaliyeed oo caburiyo oo kenya ku caburiyo adeerkay waa bixaysaa soomaalidu waxay jiraa xaaqin iyo dhul xaaqinaa dhamaada dadka deegaanka waa dhulkay leeyihiin nin maanta deegaanadiisa ku caburtir ee lagu caburinaysan jirin laakiin insha allah kenya way iska bixaysaa axmed madoobe aadana kenya raacaysa insha allah ummadda soomaaliyeed jubbaland ku nool qaasatan beeshinta gaaljeer sare suuradda aad baan ku salaamay nuur dagaalan diyaar u nahay afraas ku jirnaa xildhibaanada ayna wasiirada ayna oqdayaasha dhaqanka beesha kulli waa ka midaysannahay in axmed madoobe dagaal tilmi aan la galno oo deegaanadaas aan ku furayno soomaalidu ninkii micnaha nabadda iska jecel oo wax macnaha la dagaalamayn waxaa loo arkaa nin nacas ah ninkii wax dili wax iska dhicine markaas waa nin wax jira uu yahay aad baad mahadsantahay ana badanay beesha ay degto oo shabeelada hoose ay ka mid tahay markaa dadka iska dhicinay maanta saami airline nalo sii iiraana ka mid ah shabeelada dhexa ka mid ah marka jubbada hoose jubbada dhexa insha allah iyadana waa insha allah ciidanka macuusleyda ka aasaasan ina ku xorayna axmed madoobe jaajuus saacadda la bilaabana oo dagaalkaasna silmi uu noqdo insha allah ummadda soomaaliyeed jubbaland oon u hogaamino insha allah diyaar u nahay beelaha deegaanadaas waaba diyaar garoon beelo badanaa macuusleeya iyo suubsanaysa iyo beesha caormalay sida beesha shiqaaleed beesha mariixaan ciidamada aad iyo aad baad u mahadsan tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay guulayso halo asalaamu calaykum halo halo maxamed may maqlaysaa maanta barnaamijku waa ka duwan yahay axmed madoobe aan rabnaa inaan bal weydiino ummaddii uu sheeganayo uu leeyay madaxweynuhu yahay iyo qaabku ka yimid annagoo tacliiq badan ka bixinay ama fasiraad badan ka bixinay waxaan rabaa inaad sheegto beel ahaantaada iyo deegaankaaga halkaad ka soo jeedo iyo axmed madoobe waxaad u aaminsan tahay horta assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aniga si fiican may maqlaysaa aad baan lagu maqlaa qabiilkaaga iyo bal degan ahaan deegaanka ka soo jeedo iyo ninkan maanta idin sheeganayo waxaad ka aaminsan tihiin ummadda soomaaliyeed la wadaag ila heritage meel bay ka hadlaysa anaga mikrofona haysana horta aad baan idiin salaamahayaa wiilkii hadda ka oo sarensoorna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaad moodaa muslim iyo bukhaari inuu ka hadlay ma garab haddaan u gudbo aniga ciddaan ka dhashay anigu beesha mareexaan baan ah axmed madoobe wax aan la qaybsanayna ma jiraa waayo waxaana waxba ula qaybsan karin gabre iyo huuru badhaadhaa waday oo kursiga keenay huure la keenyaata iyo yaadhigna anaga waxba nagama dhexayn sababta qaarna itoobiyaan weeye oo cadaawad guunu naga dhexayso qaarna waa kenya oo dhul naga haysata saas la-aaligeed mareexaan wux alla wuxuu la qaybsaday ma jirto intaan markhaatiga ka ahay markii laga reebo jaajuus xilbisayda oo isagu calalo usoo geliyey oo aan matalin beesha mareexaan haddaan runta u sheego waxaan kaaga soo qaadayaa maxamedow beesha mareexaan 7 degmo ayay degtaa waana 7 iyo 7 jub oo dhan kalabar 3 gobol kalabar bay degtaa haddana waxay degtaa jubbadii dhexe iyo jubbadii hoose haddana waxay degtaa magaaladii kismaayo oy 75% beesha sare dadka degan ay ka tahay hadday tahay magaalada dhismaheeda iyo dadka ku nool iyo baadiyaha tuulooyinka ku heeraarsan magaalada kismaayo
إن مرحان بعدك أقال شعل بعدك أور ملا بعدك شيخال بعدك واحد مش نقول بعد أمد إلهي عدن أوريتو بلان هادك إن أحمد مدوري أسمدو إيا واحد ريركودو كدك إيا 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 بهاشي إن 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 بدع دولة لدك أو شيخال لدك أو وردين لدك أو أمد إلهي عدن لدك marka xageeba adduunka history ga laga arkaa taariikhda dadkii ka ahaa wada Jubaland 700 ka ahaa ama 700 yashan oo beesha mareexana oo loo diiday inay waxba astii ku leeyihiin gobolkaas markaas aad aniga hadda maanta waxaad idii weydiinaysaa maxamed warcad oo ah inaan mareexan waxba la qaybsan jaajus madowde sababtu waxa weeye hadaan wax la qaybsan lahaa dadkii u dhashay oo deesh ogaadeen oo awliyahan ugu farabadan yahay ayagiina martibay ka yihiin gobolka anaguna martibaan ka nahay ahmed madawana shangoosh iyo tigtigu ka yimid meeshii isagii awoogu yahay biita tuulka ka ahaayeen xageebaan marka wax kala qaysada waa maya deesha way goomay wax la qaysata waxba lama qaysan wuxuu geystay jaajuusin calaashadu shaqaysayaala oo kalbiseed kitoobiye ka yahay waha marka markan hadalka ku soo duuduubo waxaa la qaybsanay ma jirto hadda ugu dambeyn su'aasha kale waa hadli doontaa su'aal kale aan ku weydiinayaa markaa okay maadaama aad tribeero weyn oo deegaanka degan oo Soomaaliyeed oo dhoor iyo soddon qabiilood ah ha kala yar yaraadaan ha kala badnaadaan seed uga qaadanaysaan in mustacmarad dictator ah oo hal magaalo haysato Kenyaati wadato inay idin haysato maxaad ayagana ka leedahay kuwa siyaasadda duruufta siyaasadeed ka gashay Axmed Madhowe inay taageeraan ee qaarkood madaxdii hore ahaa ee maamulba ku qalbay ciidamada dawladda la soo saaro labada su'aal baa isku saaray adunku nimanka dhahay xamarna inta wanka loo laabanayo oo waxaan ku leeyneyna adigana doonaya inay hal shakhsi adoo qabaailad waaweyn ah intaas oo qabiil ah inay hal shakhsi oo mustacmarad Kenya oo matbuuq ku gumeeyaan se loo qaadan kara ma ku socon karaa ha ku soco horta eebay tacaal baan ku yiri xil rada hayay soonada maahmaahba ahayd Soomaaliyeed nimanka hadda aad ii sheegayso madaxweynayaasha soo maray kuwana waa kuwii badii Soomaaliya saxiixay oon Soomaaliya waxba ugu oolin kuwana waa kuwii labadii takadood oo ugu qaylo badnaa oo aabihi ummadda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre jinni Firdowsa Allah ugu bishaareeye halgamaagii Afrika oo dhaxalka kaga tagay caruurta Soomaaliyeed waa takadii Berbera iyo takadii Boosaaso ayuu wuxuu ka garay Xasan Sheikh Imaaraat xoogaa sanbareertaana waa ka qaata sandareertadiina wuxuu la sii kala barta fiilaanyo iyo gaas calooley ma maqlaysaa gabdhihii Soomaaliyeed oo maxkamadaha ahaa oo adduunka gabdhaha Afrika ugu qaybo badnaana Xasan Sheikh waa dhoofiye waa kuwa maydkoodii iyo dhaawacoodii iyo iyagiyo abuuraan aabalahayn wata la soo guraya hadda Xasan Sheikh horta halkaasaa taariikhdiisu ku gubay intuu Soomaaliya u geystay iyo wuxuu gutay iyo jawaanku iska tashay iyo saddon milyan haysta iyo heritage baan Xasan Sheikh ka dhaxla labada nin oo hadda jaajuusinta u ah beesha caalamka iyo beesha lixaad Xasan Sheikh bay wasiir u ahaayeen waa in cante iyo kan kale muxuu ahaa waa ninka rusade iyo ninka lasle Xasan Sheikh bay wasiir u ahaayeen lacagtii hanayra dowlad kala goosan jiray ayayna wax ka kala goosan jireen oo uu sheegay ninka ugu qaymo badan ummadda Soomaaliyeed aan dhihi kara maanta oo halyeyga waa Cali Jeelle Talaal Cali Jeelle oo uu yahaynkii ayaa inta meel kale dhisay jawaan lagu soo gurtaa ragga marka maanta raadinaya oo Soomaaliya burburinaya oo taasuusinta kalbiseedka waa beesha lixaad waa labadaa wiil oo dowladdii Xasan Sheikh ka hoos dhashay oo ay u dhadhantay wixii jawaanka lagu guran jiray ay u dhadhantay ummadda Soomaaliyeed taasna inay ogaato waa raba dib baan u soo laabanahayaa sheekh shariif waa ninka badi inta garay yiri anigu waxba kama ogi sheekh shariif waa ninka inta kenya soo gashay oo amar la-aan ku soo gashay jubbooyinka ay ku qabsatay gabdhihii ku kufsatay dadkii ay daldashay
wixii naftu ku jirtay ayagu aysan dilinna intay ka haysatay siiladda ay kaga furatay Nairobi oo lacagta lagu soo dayn jiray. Horta taasaa xas waxaan ka leeyahay Sheekh Shariifna, hadday tageen isku kaadishubkii dameer madoobe, annaga wax annaga naga quseeyaa ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna taariikh madoob oo soo martay labadaasu nin ahaayeen, annagana taariikhda nooguma jiraan, xataa xaal uma qabsanayno. Sababtu waxa weeye waa mayd nool oo hadlahaya oo la kursaa Soomaa, kursigana bililiq ay ku tageen. Soomaalina ma dooran, annaguna hadda uma socno inay dib noogu soo noqdaa. Marka halkaa markaa labadaa nin oo dhimato nolosha ku dhintay uga gudbo oo madaxweyneyaasha soo maray, taariikhdoodana aan kuu sharaxay. Axmed Madoobe wuxuu joogaa Kismaayo, Kismaayo waa hab degmo, macalimoona toddoba degmo madax ka yah. Horta waxaan ku leeyahay madax waxaa maanta ka ah Jubbaland, macalimo ruuxilaahiga Jubbaland usoo baxay, waa madaxweynaha ruuxilaahiga u soo baxay, waana madaxweynaha mustaqbalka Jubbaland. Ana hadda runta kuu sheegahay, muxuu ahaa Axmed Madoobe degmada uu joogo waa kawaan dadka lagu qalo, unbaan dhihi karaa madaxweyne weeye hadhihina, siyaasaddu ku gorgorsanaya hadhihina. Sababtu waxa weeye wax dhintay magac daad u sooeysid aad bakti kugu noolaa yuu nagu soo noolaan. Ar walba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baktiga halkaa yaal oo kalbiseydka laba sano ku meel gaara nagu siiyey, waana ugu ciilqabnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilma haddaan ugu ciilqabnaa haddaan beesha Soomaaliyeed oo tubooyinka daganahay, may fahmaysaa? Anigoon aan kala qaadayno wakiil ka wara, anigu aan u dhashay gobolka Gedo, aan ka soo jeeda beesha muxuu ahaa Mareexaan, laakiin tubooyinkao dhan baan u hadlayaa hadda markaan Kismaayo ka hadlahayo. Sababtu markii hore adaa weydiiyo yiri meesha ka soo jeedashe, qabiilkuna waa la tacaarufu, waan sheegan karaa waa nasabkaygii, ayadoo Soomaali oo dhan nasabkaygii ay tahay. Waxaa weeye marka Axmed Madoobe hadduu degmadii keligii uu taatuufka ku ahaa oo taangigii Kenya ku saaraa uu kawaan ka dhigay, kawaankii dadka heesti qayna dhaan bay ku jirtay, seebu u hunguriyeyn karaa inuu Soomaaliya ku gorgorsamo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaarsiiyey laba sano oo xaaraan husii, laakiin labadii sano waa dhammaata. Caruurta waxay dhihi jirtay xaggee ka baxraa meel alla, xaggeebuu ka bixi doonaa? Labadii sano waa dhammaatay, ummaddii Jubbaland waa soo jeeddaa. Kawaanka ha iska sii wado, gabdhaha uurka la ha dooxo, annagu Jubba waa Kismaayo waa usoo soconaa, waana la xoreynhayaa. Axmed Madoobe ciduu matalana male, taangigii Kenya saaraa, taangigii Kenyana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo astaray. Kenya ayadaa meelay ku gabata maantala, ayadaa meelay gashala, ciidankeeduna waa baxahaya. Ciidanka yagiina sidii wuxuu usoo daadanayaa roobda ayba usoo daadanayaa, Kismaayona usoo socdaa. Su-aasha saddexaad marka aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama ay dowladdii ay tiri hal sano iyo dhowr sano waxaan siina ay tiri meeshana wixii ka dhacay la ogaa ogaasidii Soomaaliyeed ayuu anta kaxaysay oo doorasho kuma geli karna ay yidhaahdeen dabadan mas-uuliyadooda iyo amnigoodii la qaaday magaalada Kismaayo la geeyey, kabacdina kasoo hurala barna lagu dilay barna kasoo cararay. Maanta beelaha kale ee Soomaaliyeed ed adigu ka mid tahay maanta meel aad ugaaskiinni iyo waxgaradkiinni iyo musharaxiinni aad u dirsan kartaan oo wax lagu dooran karo magaalada mustacmarada ku jirta Kenyaanku haystaan, kooxaha qowleysatada ee haraadiga New Police-ka iyo oona laftu iyo arbaaba taraaga ay joogaan, ma tahay meel wax lagu dooran karo oo doorasho ka dhici karto? Mise waxaad u aaminsantahay meel maamul ka jiro nabad ka jirto? Maxamedow haddaan halkaa ku socdo waa u soo noqon doonaa. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhiigbaxday oo ooyeysa oo wiilashoodii yaryarka hadda Kenya ay qalanaysa sidii waxarihii oo meydkooda aad arkayseen, oo raggii Axmed Madoobe uu raaciyey muxuu ahaa ina indhakoray raggii uu yiri war la cararo, muxuu ahaa kala carbaanyoolay oo hawska la gal markay soo fakadeen uu yiri Kenyatiga ulaaya waa iga fakadeene. Horta wiilashaas waa ka tacsiinaya oo nimanka Kenyatigu sidii waxarihii baadiyaha ay dubanhayeen, waad arkaysa wiilka la googoosanayo hilibkiisa, waa wiil Soomaali oo tubo u dhashay, waa wiil Soomaali oo kilalka sharaad laga keenay, waa wiil Soomaali oo NSD laga keenay. Halkaasaa lagu qalaya Kenyana hilibkiisa cunaysay. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed filinka inay isgaarsiiso
oo laga badbaadsado wiilasha dambe axmed madoobe taasaan codsanayaa wiilashiinnii sidii ari la dubaya ayaa dabcita loo shiday yaa min madaxa goosta mid lafta goosta laga dhigay waanan in la gudbiyo filkaas ilaa baadiye la geeya waan codsanayaa taas inta dambe in laga badbaadiyo caruurta soomaaliyeed gobol kastaa ka yimaadeen baan horta codsanayaa waxaan u soo dhaadhacayaa mid baa qabanayo oo doorashada horta waxaan idinkugu bashaaraynaya ummadda soomaaliyeed inaan wax doorasha oo axmed madoobe mas-uul ka yahay labada iyo saddexda ogaadeen leeyahay oo isagu uu ogaadeenka laftirkiisii suu gumaysanaya nimanka gobolka u dhasho cawliyan ayuu mas-uul ka noqon doonaa sida ii muuqata waa hadduu yeelo sababtu waxaa weeye qofku markuu jaajuusnimo in badan geyrku u galo oo uu wax badan wax ku cuno ma gabado ilaa roodda lagu dhusto saddexdaasuu horta mas-uul ka yahay dadka kale waxaan ugu bishaaraynayaa gobolka garbaharay doorashadii waa ka dhacaysaa dadka kaleo jubbooyinka waxaan u sheegayaa muqdisho inay uga dhacayso doorashadoodii waayo nin dambe oo ugaasa ama nabadoona ama xildhibaana oo lagu aaminhayo kismaayo ma jiro sababtu gabadhii uurka lahayd baa ku baxsan weyday dhakhtarkii caruurta shumaysa daaweynayay baa ku baxsan waayey sax marka nabadoonnada yadii ay dhammaadeen wax garabka yagii ay dhammaadeen oo qabiil walba isugu jira qabiil walba isugu jira uusan halla ka ishood hala re xataa dadka aduu qabyaalka la reba maxaaga baa reerka ma teerteen oo maanta u durbaantumahaya ninka layaha beli oo uleeya gadaha kasoo baxa ciidanka oo gabdhaha ma reexan hala kufsado muxuu caruurta ma reexanseebay iskuulka ugu baasta hol beeray oo madaxu wuxuuyo sisibaarka ah oo aan ma jeerteen matelin oo muxuu ahaa raggii aryaha u raaci jiray cali yuusufa maanta wuxuu u dinaayeynaya oo u dinaayeynaya kan axmed madoobana waa dameer asagii awowgiisba lagu kufsan jiray itoobiya hooyadiis iyo walaashiisoo la kufsanayo aniga rabaa inay dul fuulo oo aniga cunno iga sameeyo oo aniga gobolkaygu ku eegsado ka kaleha derina waa sisibaar nasabkiisu ogyahay inuusan dib dambe madaxweyne uga noqonin jubbaland horta marka waxaan leeyahay haddii axmed madoobe wax badbaadinayo in aqal yar buu badbaadin lahaa abukaatihii dhamaayo hilibkiisa barqadii sarsaray wuxuu badbaadin lahaa ninkii ganacsadaha ahaa magaciisa hadda iga maqane wuxuu badbaadin lahaa gabadha hadda marya sicii gabadha dhakhtaradda ah walaalkeed adeerkeed dhalay oo sagaal caruura leh intuu qaaday oo heebta geeyan ku jartay ma jeerteen bay wadahayee ogaadeen bu ahaa wuxuu siddeedda wiil isku xiraayay siddeedda wiil oo hal nin u dilay siddeed wiil ogaadeena marka walaalayaal axmed madoobe iyo beri ummadda soomaaliyeed ma matalaan qaaroodna ma aha soomaalina ma aha waa laba dameer oo ummadda lasoo dhex dhigay insha allah kiliingaraintoodii baana socota halla kiliingarayo inta oo inta layska daayo hala yska kiliingarayo sidii nijaasadaas laysaga daahirin lahaa doorashaduna muqdisho iyo garbaharay bay ka dhacaysaa aad iyo aad baad umahadsan tahay guulayso su-aalihii waa saddex su-aalood baad waa dhamaysay adoo marka soo gunaan anigu adoo soo gudadardaarana maku darsadaa ha sax ku darso waxaan u mahad celinayaa waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada tagtay gobolka gedo oo qurbaha ka tagtay oo naagta la yidhahda sacdiya daahir hogaaminayso oo wiilka guddoomiyihii ismaaciil uu hogaaminayo ana saalax shamso intaan magacoodii ilaaway aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaynaa ummadda soomaaliyeedna waxaan ku codsanayaa wax qabiila inuusan jirin gedo reer casayr turbees gambooni wiilka soomaaliyeed iyo gabadha soomaaliyeed baa iska anigu aan gada u dhasho laakiin waan ila leedihiin walaalayaal kiinana waan idin la leeyahay waxaan idin leeyahay dadka ku soo fashilmay madaxtinimada oo annaga naxaraashayoo taagtaagan inay maan dib ugu noqon ood maskaxdiina ka kilingaraysaan waxaana codsanayaa kaa lagu dulhabsaday oo ummadii soomaaliyeed ku dulhabsaday in layska kilingareeyo waxaan codsanayaa ciidanka soomaaliyeed oo gobolka gada jooga ama meel walba jooga waa u mahad celinayaa walaalayaal meeshaas ka sii wada kalbisaydkana naga kiliingareeya odayaasha hadda maanta 91kiiga loo noqonayaa leh oo markay xamar diiday muqdisho diiday inay u soo baxdo oo muqdisho tiri annagu mudaaraad ma rabno inaan noolaanaan rabnaa maanta ka keensaday wiilka areeh
وين والبقاء وكتس في شكشكة إنا عبد الشكور أو عبد الله الشيخ عبد الرحمن بالله يلهالها وأنا شكشكة كيمت نينك يرحمر هالقبع عليه شوي وأنا نينك كوانك كبيري مقالة كسمايو إنساس أو كل أخي كسمايو وقا أما تشوب اللانة نينك أنا صوحة سوق وتشوب اللانة أو أنا قبر إيه ويل أنا أبعثين ما أنت نحمر قبع عليه شوي مني أو تكتلة كيمدا ولا شيء تكتلة بسرقة كتابية كوكو رايو أحمد ما سنت يا سوا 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 أحمد محمد أغوية هنكا وكسوغ إنا مسنجر كان نغسوا إكرتا مسنجر كان نغسوا مسنجر كان نغسوا كان داي إغسوا درت نغسوا بشارة غليف أدقل وكسوغ إنا وعان ربا مركا حقيق ذا جرتو عن واحد دولة كحن شون إنسان ربنا إنا نشجعنا مدرسة ماليد دولة هي رئيس الوزراء كحجينك هي قرقر هي رقم عيشة فدية أحباب تيلهي وجعلي هاي هاي الدولة وشقيه وحي كحن شون يا أحمد إنا هو أحمد وروح أتقول تبي دوامنا ورحمد أو سماري ذا بيله هدكم الدورا ورحمد أو هذا كل جاسم مستعمر ذا كيان تذكر الجيش كهذا شوي ورحمد أو مامل مذحوينا متيد ورحمد أو النجنا لمن متيد ورانا وحن كفر لنا عاوة عدك وحن كفر ديا لحية تمنك حلبانة من ريحان عدك وحن كفر ديا شق أفر تعير بان كفر ديا تقلباتنك هابر قدير بان كفر ديا تدبادة من رسولان كفر ديا تدبادة أبقال بان كفر ديا شانت الدريات بان كفر ديا أنا انت أسار لا يقود دورتي لكن أدوه لقمة دورا وحن كفر ديا حلبانة وغاسك قود اي مريحان يكن قود اي هبر قدر وصوصي حان كفر دياني دورتي اذيكو كمي دورن وغاسك قود اي مريحان ديارت بان لقصو قحيور وقرصو عرري كي قال جعلنا وادي شوي كحشوني عنك اوشيك نحن مدومي عنك اخوضي مدومي عنك اخوضي مدومي اوشيك اينو عنك اخوضي مدومي اوشيك اينو هلو ها ما حاضر ابتاعنا تكادش أولي مدوبة أنك أقول شيئا إنه أو حالي النهي أولي مدوبة أولي مدوبة سوك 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 أبتين كسو علي وكاكو أي أنا يحيو كسو عشو هلو السلام عليكم وعليكم السلام الله وعليكم السلامي عبدالله عبد الرحمن هيا قبحين هيا كسو السلام عليكم هاي قد تجينا كوري السنة يوان كسوة عيا سك هاي كسوة عيا ما دام ما قع عاجي قبيل كاجا ما قع عاجي قبيل كاجا ما قع عاجي أحمد بالير هاي أحمد محمد علي وأنا جا والي أنا عدم ويجرن السام فربنا برنامج كقطعي بلو وان كاد له وحول مقعيسي أرن كان ذا هيريتيج يو فاوندر شن كذي عدة أساسي يا أحمد مو نقرأ أوكي سؤال شو مركب برنامج كويه حقدر سنة سنة وهل كذا سؤال شو وحيل هذا هاي صدق سؤال رضى الويدنية كوه هرت وعين القبيل كهذا الشيء تعب الكورة ها أحمد بالو قلنا المرة حضرة طلع أحمد بالو قلنا المرة حان هو طلعها أمان أمان غيره والله نديرها طلع هل كهذا استك أوكي أحمد مذوب ما هو قون صن تهاي إنه مذحوينه كويه هاي أو أديك وكيل الذي كم تلاقي أي دورتين مايا مدافعين أمة قنصين محاولون قنصين وكيل فريق دولة كاي مجاوب مايا ومستعمر لغاية محيكو كردوين هين محاولون قنصين كسعو أنا يا أمة قنصين مدافع هلو هذا يا حيو بساقة بريا إلا يا وقوي إلا يا كونفور أحمد مدافعين مدافعين إدوا قنصين ملاحن سابتها فدرا مامل قبلات مكلي ليها مدافعين سيلا يكون حمر كقيلني أحمد ملوى كما ديجي كلام لجيت من تك الشعب كديان كاش دقل وما قون سنة مدحوينة ما هن ما صوب بوغضو هلكابتر كين ليه هو كرعة
wana kasoo degaa ma soo booqdo inay nool yihiin kama warqabo helicopterka tarles iyo kayaadigu keenaan buu ka raacaa kenya nairobi ku aadaa kismaayo kusoo degaa elabort iyo tkada he doesn't care madaxweynaha jubbaland baan ahay buu leyntu soo fadhiisto madaxweyne yar baan ha eegi kursiga meeshaa doonaa la aadi wax noocaasu ku hadlaa oo aan qof masuulla ku hadlin marka shacabku ma aqoonsan madaxweyne maxay aqoonsan qabqable dowladda kenya hoostan aad iyo aad baad umahadsan tahay marka israacsa marka su-aashu waad ka jawaabtay ahmed muxuu kaga duwan yahay maamul goboleedyada wuxuu maanta ka dacwooday su-aal buu dowladda federaalka weydiiyo yidhi ahmed aniga haddii lay diiday gobolka gedo qoorqoorna hal magaalaha ka tanaasulo madaxweynahaa siiyo anna hal magaalaha ka tanaasulaya oo kismaayo ku dooranaya ahmed muxuu kaga duwan yahay maamul goboleedyada kale ee federaalka edison ahmed maamul goboleedyada kale xataa somaliland markii lagu daro wuxuu kaga duwan yahay tengi ciidamo shisheeyu ku yimid laakiin doorasho iyo soomaali nama kumi imaanin tengi kenyatiyu ku yimid iyo cagaf cagaf iyo diyaarado kumuusan imaanin rabitaan soomaali cid doorata malaha tengiga kenya afmadow kusoo raacay wuu isaaranyay aadlaya isaac aad iyo aad seed u aragtaa heritage iyo qaabkay ku aasasantay maadaama tanin aqoonyahana qurbaha ku nool iyo falcelintii shacbiga soomaaliyeed samsung waa soo qaban doona idana haye ku soco sahan iyo heritage waa isku mid marka dowladda soomaaliya cadaalad daraday samaysay rashiid cabdi iyo ninka xunka ee cadaamta ee madaxa xeernaa ee nairobi joogay isku sheegi jiray inay ahaayeen cilmi baaris soomaaliyeed way kuriyeen maxkamaddii saaree dalka kama shaqayn kartaa la yidhaahdeen tan heritage oo ayadana la mid ah oo dowladda shisheeyay lacag soo bataan statistics benben ayaan wax been bay sheegaan dadka isku diraan waa niman qabiilaysan caajisaysan deni haddadan madaxweyne puntland isku sheegaayo waa ninkii waa kuwii qoray labada kun iyo afar iyo tobankii inay puntland ku nooshahay shan boqol oo kun oo qof geelmudugna ay ku nooshahay hal milyan iyo laba boqol oo kun denin wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta wuu saxiixay ma garatay sax co labo waa nimankii caadifaysan waxay dhaheen ninkan wuxuu soo qoray telekoobka markii la telekoobay dalka dadka waxaa ugu badan magaalada muqdisho waan ognahay iyo geelmudug iyo hirshabeelle waa ugu dadka badan buu dhahay gobollada kale ma jiraan ma garatay sax marka dadka noocaas oo kale weeye oo xanuunsan oo aana waxbana socon oo dowladda shisheeye ku shaqaystaan oo macad cilmi baaris ma ahan waa unlegitimate dani baa legitimate ka dhigay oo dadka iskugu yeeray ciday matalaan malahan meeluu ku socdo malahan cilmi baaris iyo waxay garanayaana malahan ilaa hadda maana arkin hal wax oo dadka magaciisa dan waxay soo saareen aad badbaasata guddoomiyihii baarlamanka beesha caalamka xubd waa jaajusiin maxaa loo soo diray ina xubda soomaaliya gaalada u fuliyaan qabiil hebel xaguu degan yahay intaas beele ay yihiin hebel hebel odidhaqmeedka waa kan waa jaajusiin waa sirdoon shisheeye oo imaraadka kenya u shaqeeya soomaaliya loo soo diray inay basaasaan waa shirkad basaas aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha baarlamanka musharaxii guddoomiyaha baarlamanka maamulka jubbaland ay suurtagali weydeen magaalada kismaayo isku sharaxo ayaana soo wacay aan soo qabanaya cabdallah cabdallah oo doctor ah aad baan kuu salaamaya guddoomi waa mahadsan tahay sa waxaan soo qabanayaa marka maydi waan maxaa tirida waa aragnay may baan u garaynaa marka may baan u garaynaa doctor cabdallah cabdallah dhanka saxildhibaan hore dowladda federaalka soomaaliya carta ka tirsanaa u dhashay beesha raxaweyn mirif eelay nimankii la yidhahda u dhashay asalaamu calaykum doctor cabdallah waalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu maxamed doctor cabdalle aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ku eerno musharax hore guddoomiyaha musharax guddoomiyaha baarlamanka maamulka jubbaland ayaad ahayd waxaa su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay axmed madoobe iyo mustacmaradda kenyaanka u wato maamul idin matala haddaatiin shucuubta kala duwan ee degaanadaa degan ma yahay adoo ku bilaabaya qabiilkaaga iyo titlkaaga ku soco bismi illahi raxmaan raxiim aada baad u mahadsan tahay macnaha fursadda ay siisay inaan macnaha ii sheega aan ka hadlo anuu ah muwaadin soomaaliyeed kana soo jeeda jubbooyinka axmed madoowe wuxuu sameeyey taariikhdiisii soomaali weyn iyadoo gaar ahaan jubbooyinka waa la og yahay axmed madoowe markuu hadda iska dhigayo wadani
oo garowe haddii khudbad uu ku jeedinayo ama wax yar aan ka dhageystay marka horeba asiga yaa doortay waay tan uu u doodayo oo macnaha ii sheegay dowladda federaalka arintaas uu ku dooday asiga yaa doortay maxalaalnimo meesha ku joogaa cid maanta saddexda gobol ee Jubaland axmed madoobe maanta haddii la yiraahdo ha loo codeeyo hal cod nin siinaya meesha kuma jiraan taariikhdu beer ma sheegto taariikhdu way qoran tahay ninna macnaha haddee suuq ismara maayo dhibaatada soomaaliya maanta kenya ku haysato waa xuduudkaasi ummadda lagu dhibaan jiray waxa dhale waxa loo soo adeegsan jiray asiga weeye marka ma fiicna in la munaafaqeeyo sideedaba waa laga fiican yahay macnaha waxa weeye lima taquluuna maa laa tafcaluun wey wuxuu asiga ku hadlaya iyo falkiisa isma lahan dee xilligii oo ummadda dabeenta loo sheegi jiray reer jubbooyinka ahaa maanta lama joogo waan ognahay taariikhdii uu ku yimid waana laga warqabaa musharaxiinta meesha ay tagtayna waa la og yahay wuxuu yidhi ilaa hadda social media waa laga helayaa saddex alle ii keeno mid baan kala baxaya meeshu xalaali kuma joogo hal boola ana nari xalaali ma dhasho doctor cabdallah su-aasha kale waxaa tahay in qabaa-ilaadka milif u dhashay ee raxaweyn haddaanan qaldanayn ummadda soomaaliyeed baan ku barayaa nin ceelay ahaa tahay eelayna waxay ka mid tahay dadkii degaanadan loogu yimid ee ugu horreeyey ee soomaalida kusoo dhaweysay ee loogu yimid baa tahay beelaha waaweyn ee milifna waa tahay waxaan ka warqabnaa inaad isku sharaxday guddoomiyaha baarlamanka maamul goboleedka Jubbaland aad ku sharaxday oad magaalada Kismaayo daruuf amni darteed aada u aadi weyday ama aad tagtay adinka marka ka marif ahaan ama ka digidii milif ahaan wmalaaqyadiinnii iyo salaadiintiinnii iyo waxgaradkiinnii maamul Jubbaland la yidhahdo wax ka dhisateen meeshaa ma jiraa bal noo ummadda Soomaaliyeed la wadaag adoo mahadsan adoo mahadsan saaxiibkayga Maxamed Cali adoo mahadsan arrinkaasi mar haddaan macnaha dhexgalo waa runtaadii ani waxaan kasoo jeedaa digli mirif leh gaar ahaan beesha eelay xaqiiqdii markii loo hadlo dagaalkaasi digli mirif leh waad og tahay nin gobolka gada kasoo jeedaa tahay macnaha tiro ahaan iyo taya ahaan bay way ku badan yihiin way degan yihiin saddexda gobolba waa runtaadii weliba kama tarasulin macnaha musharaxnimadeyda guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland waan u taaganahay muwaadin baan ahay muwaadin Jubbooy kasoo jeeda baan ahay aqoonyahan baan ahay xaq baan u leeyahay hataa waxaan sameynay waad aragtay golo oo dadka Jubbooyga kasoo hadla ee kasoo jeeda oo digli mirif la ah oona guddoomiyuhu yahay garaadmale aniguna aan ku jiro ku-xigeenada hawshaasi dhanna macnaha waxaan aan u wadno waxay tahay in Jubbaland loo helo dowlad caadil ah maamul wanaagsan oo ay ka muuqdaan Jubbooyinka dhan macnaha iyo gedo ay ka muuqdaan nin kastaba xaquuqdiisu inuu helo aroo ka faa'iidaysanaya waraysigaada dowladda federaalku oo hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka hadda la fiirsada waddanka horudhac macnaha siduu u dhismay iyo siduu u horumaray arrimaha dibadda ha noqoto gaashadhiga ha noqdo maaliyadda dhaqaalaha ha noqdo waxaan ninaasaga dhaamo maanta Soomaaliya lagu aaminaya ma jiro waa wadani oo har iyo habeenna waddankiisa iyo ummaddiisa u taagan weeye anigu markaan ka hadlayno magaca digli mirif la Jubbooyinkana taageero weyn baynu u haynaa arrinkaas baa jiro axmed madoobana waan ognahay taariikhdiisi madow waa la yaqaanaa dee dad waaweyn wax bartayna waynu nahay dad waddankaas kasoo jeeda u dhashayna waanu nahay maanta dhibaatooyinka Kismaayo ka muuqatana waa loo jeedaa laakiin indhacaddaas iyo boobna wax laguma noqdo waxa wax lagu noqdaa kabitaanka saddexdaas gobol ee Jubbaland. Su-aasha marka waxaan u malaynayaa wuxuu yidhi halka dhiga waa tuu qabaan dhaafay hadalkii
سؤال عن كوي الدنيا وحيتها نمن مشان أه وحيكون ضادان إني مامل يهين قبائلات كي تذكر دكان كجبلان دكان أي مامل استن أذوقنا إن دار جرتك لا بنتي وحجرتك قبائلات كوجتهم كوين قبل هذا جبوين كات كم تاي إس ولما سلطنت جونها كسر جدان إن أراي أو بهرادة هاتاي أذكى ما كل هذهين ترى ما كل هيدا المركي واحد العاس عاس يسؤال عن كوي الدنيا ما دام الدكتور تاي حلبان هراء هذا هيد لبنتي بره الدقري مني في قبل هذا جبوين كنا عاتاي ملاقي ديني يا قويها كيني ترى ما كل هيدا اسمها مامل كان كيان قوة مستعمرة ده سؤال شان كوي الدنيا وما حصلت وما حصلت هاي سؤال شجواب كذا بس جواب يا أطلب هذا يقول أهان ما قاعد يقول ابن فلان قال أهان ماشي لا واحد طلع وما قد تقول ابن فلان ماشي تاسي ما ممكن هو لا بس الجري وقبله البول الجري واحد طلع أما تصارع وما تعال كل هذا ما جبر ما ممكن كاسل بس شرود سبينا واحد تصارع ذات كاس أيه لأن مثلاً لما تعرف شو استغنى سيارة وأنا بدنا والله روح أيها أمد قاسي كسو جيدة لكيان كاسي سدعنا طبولة جبلان أفضلتي وحتى لا يجبتو صالم مانتا أفضلنا أبيراتي بجلان آد إيا آد أوكي مدام أنا ضدك نباتة صومرني بركاية ضدك رجبلان نباتة فربنا إي صومرين بر لدقيني بر مقالة كسماية لغو حسوقي دعدو ينكي حسوقي دو بدنانا إي كدع عين مقالة كسماية ديار ده كاينيان إي دالك الصومرين نباتة إي كوهيان يعيد مدو ده لدقال لنك أرقى حسادة قبل كقدو وآدو قاد كسو جيد إي كوهيان نباتة آد يا آد وفربنا دولة دي فدرال كاقف كساسا قعنكو ديق لها بوابي دور الشدي دلك مستعمرات كسوه قامي وحي ورقد كسوه صارين أدينكو أيضو أدينك إلا تشم وحي كسوه صارين إني لبس سنو أكمل قارة سيين أدينكو أرين كاسي دولة دي واح وضا تشيئة يا واح ترى من كوي دي سي مركي لبضا سنة السينة يي قعنكو ديق لها مستعمرات دا كنيان كهرق القوة وما صدى وما صدى ومحمد علي دولة دا في ذرالكو عليكم معارضين جبويك واد اقتهي اسبدال دوكيان كمد نهي عروو سيدي وقار اهان دادك اوعد عن اسبدال دوكيان كمد اهي ادبار اوه ماني ادبار اوه ماني واحد تلايو تصالة ماانتا دولة فدرالكا اه اني نوي يرتو لبسنا اللوغو دريا كوميل قارا واحفظ تشع اللوغو سبيه متشلان اذا عدا حاما واكش واكشاك ني سرير بضل سجرائد بضل وان قباني waxaa la tashiyaa dawladda federaalku lagu ma sameeyin ee dawladda federaalka ayaduna beesha caalamka cadaadis badan ku hayay saas awgeeda ayay macnaheedu waxa uu sameeyay bay jawaabahan u qalday laakiin wax wada tashi ah dad mucaaradka oo jubbooyinka ka soo jeedo isbitaal doonka waxa uu lagu qeylinayo waxa la tashiyaa la sameeyay jiraan la hadda aad iyo aad gudoomiye anigu waxaan ku aqoonsanaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka jubbaland ee saxda ah in maadaama aatiin golaha digir iyo marif ee gobolada jubbooyinka ee aad leedahay gudoomiye iyo odayaashiina dhaqanka iyo siyaasintiina aad ku midaysantiin xilibanada aad ku leedihiin gobolada jubbooyinka ee xilibanadiina la raaciyay kuwa magaalada Kismaayo lagu soo dooranay Barkin maadaama xagga wixii gasaar guda ah iyo nimanka la yiraahdo maxay ahayto nimanka la yiraahdo dir maxay ahayto iyo macallin weyne iyo gawaawen iyo dir ay gada soo raacday halka dabare eelay iyo leysan iyo nimanka la yiraahdo geeradle iyo hubeer iyo yantar ayagana xildhibaanadoodii Kismaayo la raaciyay adinku aamin ma ku qabtaan oo odayaashiina iyo malaaqyadiina iyo siyaasintiina iyo musharaxiintiina magaalada Kismaayo ma isku dooran kartaan oo doorasho xildhibaanada arabtaan ma ku dooran kartaan oo ergadii nima geysan kartaan may digali marfle horta hoggiisa waxay u badan yihiin galo dhinaca Kismaayana qaar baa ka dega laakiin hoogga badan waxay degan yihiin gobolka jubada dhexe iyo gedo marka raalina kuma nihin mana ku kalsoonin wax axmed madowe maamulaya in meesha macnaha ay tagaan kumana kalsoonin haddaba
degeli madaxweynaha wuxuu u toobayaa in la geeyo kuraasiisa gobolka Gedo. Calaashaa waxaa weeye rigkaasi wuxuu rabaa haddii meesha la geeyana dad asiga dabadhiil buu ah oo Kenya u adeegaya inuu soo saaro. Kaasna bayaan baynu ka soo saarnay golaha masala siyaasiyiinta degeli madaxweynaha waqti dhowna shir jaraa'id bay qabanayaan in kuraasta degeli madaxweynaha ay leedahay macnaha gobolka Gedo doorashadeeda meesha ay kusoo galaan. Waxaan u arkayaa inay Gedo si rasmi ah bulshada degeli madaxweynaha ninkay ku kalsoon yihiin inuu Gedo kasoo geli karo. Laakiin Kismaayo taasi waan qaadacaynaa, shir jaraa'idna waan qabanaynaa, waana caddaynaynaa in kuraastayna Gedo ay kusoo galaan. Okay, kuraasta waxaa ka daran amniga. Waxaan u soo nahay Sultaankii Baashi Dabare, kii Eelay, kii Gasaaro Gude, kii maxay ay Macalweyne, kii Galale, kii Yantaar, kii Hubeer, dhammaantood ayagoo carar ah oo kasoo cararay gacan ku dhiiglaha horgalka ciidamada Kenyaanka u ah ee magaalada hareereysan ee 5 kilomitir ku go'doonsan kasoo cararay xamar ay joogaan. Maalinta waa tikii ajuuraan oo asna bahwadaag la ah ama daris la ah ama xeer wadaag ay yihiin beelaha digri iyo malif iyo mareexaanba barkii oodi ab ka dhow xeer wadaag bay yeelanahay sida ajuuraanka iyo nimanka la yiraahdo raaweynta iyo dadka dhaqanka. Adinki marka cabsi iyo amnigiina ma ku halayn kartaan oo Suldaan iyo Maraaq kasoo horjeeda Axmed oo ka fikir doonaa siyaasi xildhibaan raadinayo Axmed dulmigiisadii daraa Kismaayo ma tegi karaa oo ma isku halayn karaa yaa aan ma taqaanaa mas-uuliyadiisa ammaan ballan qaaday? Waa mahadsan tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan ku sheegayaa salaatiinta degeli madaxweynaha u dhashay waxay kala jiraan, waxay joogaan magaalada Muqdisho iyo gobolka Gedo. Meesha dadkii degenaa oo siyaasi macnaha salaatiinta ay dhammaantoodii amni daray ugu soo carareen maadaama Kismaayo dad badan oo ugaasiya ah ama salaatiin ah lagu laayay wax amni la yiraahdo oo maanta salaatiinteyna ama malaaqyadeyna Kismaayo inay tagaan oo erge ay doortaan marna lagama sugayo, mayna tegi karaan, mala tegi karaan taa. Aad iyo aad. Ugu dambeyn, maadaama aad ahayd musharaxii guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Jubbaland taa saxda ah, doctor xildhibaan hore ee dowladda cartana aad ka tirsanayd, labeentii ummadda Soomaaliyeed aqoonyahankeedii aad tahay, maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed adoo soo koobay? Waa mahadsan tahay Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in Jubbaland wax cadaalad la yiraahdo aanay jirin, oo in dhacdadaas iyo boob meesha lagu joogo. Reer Jubbaland-na caawa codkaygii way maqlayaan dhammaantooda. Axmed Madowe, maanta nin Jubbaland ka soo jeeda beelaha dega dhammaantooda, maanta kalsooni ku qabo ama ogol haba yaraatee ma jiraan. Hadda caruurta yaryar oo deegaanka u dhashay Jubbaland, saddexda gobol u dhashay, maanta haddii afta laga qaado la yidhaahdo marabtaa ninkaani waxay ku leeyihiin marablo. Marka waxaan Soomaali weyn u sheegayaa in waxyaalaha Axmed Madowe meesha ku wado oo cad, calaamadiisa ay caddahay, oo weliba ku doodayo in ciidamada laga soo saaro Jubbaland oo Gedo laga soo saaro ciidamada militariga ahaa, ciidankaasna waxaa loo sameeyey inay ciidooda ay difaacaan. Ciidankaas waxaa loo sameeyey waxay u dhaarteen inay macnaha oo dhiiggooda ay u huraan wadankooda. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegi lahaa Axmed Madowe, anigu doori mayno, reer Jubbaland ma doorayaan. Ninka hadda rabo in Kenyan markii ciidankaas laga soo saaro waxaa lala yaab ah oo wax laga yaqaqsooda ah ciidan degaankiisa jooga oo degaankiisa difaacaya, degaankiisa macna ilaalinaya, in waa la soo saaraya in la yiraahdo taasi waxa weeye bal Kenya ha qabsatee waddanka baabiisa weeye. Haddii warkayga wax yar aan ku sii daro, waa la ogyahay Soomaalidu dhabta ah oo muwaadanka ah oo dhiigga Soomaalidu ku jiro in intan ciidanku federaalku oo macnaha aanan tegin ogeysiyaasha ah dhibaatada Kenyaanka ay ku hayn jireen waa la ogyahay. Taawaradii la burburin jiray, in dadka xoolaha laga dhameyn jiray, in Gedo la iska soo weerari jiray, in meel kasta macaan dhibaato lagu sameyn jiray,
هذا اللي أفضل من جري الله غفار جري مركا معنا وحاولي تاسي مركا عيدك في سياسة وصومالي بقى وعيد دو قارتين وهبيك نحن تأسي حنيان مركا لقيه وحي او بربرد اهاي يضدك الأفضل من جري تاوري لبربرد جري ديارة اللي اتكسو قل جري وحدو غير حولا دمين جري ايو ويت لماتي عيدك سادفاعي مدحكتا أنا كفايدي سريعة ورئيسي جا وحدي لا صومالوين صومالوين وحن أشيء لها ومدام صبر صار تقول بس صبر مرتي صبر بعضي وحنتي كل ما عين ملك سيد كل عين ومدام ما تدور بهستان دولة أصلع السي شرط صومالية عليك صومال قيميسة ساحظ الوجودو وصوما يصير كسو عالم كان لعي هرموز اي كتاهي او هوري اسعبتو هوري اكعطني صوما لوكا عمدي الله بطول الله هيت سلطان وشرف بطن وقامل ايوب معنى عبد الله فرق ماجو وعمدي الله ان دولة لتاقيرو ان دولة لتاقيرو وبعن كالقود بالله لمن كان مشارعين دا سوط المعامينة حتى يدون ايان ان اي ترطمان جيب وقومر بيلا اي ترطمكو ما أهن إن أمد طفاوضة إيوه ما أنت تغيبين دراطة للاقره أوه ما أنا الواقي وبالاقي صوت تقلي قبيل بلوسكو أورك حسن جري بلي بياني ياشي لقول لي باري وي صوت أماتي نبكة طورة شغل ربو أصو مالي قاة وهو إيمان كرا مرحضة برمان كاة أصوك كل سوري استوغبو لكن واحد وشي يستو مالي دو إلي تسمينان كاني وصد حدي طوبان كاة وجزيرو كجرا قدر قلوه كشي إليسان كان سوري إسكو قبي حتى هدي ليلانا حتى وبربال صدح يتوقع مدس أفضل يتوقع مشارعية حتى مدد إسكا السوصارة إيسان إسكا السوصارة كني أرقب عندي إلا دولة دهال قرب استابو دولة اللعاني لامان ولا الكرب دولة دولة قبت تيوالو جيدا وحي سميت تيوالو جيدا طلابة إغادي والو جيدا مكا ومد ومبعانا إلا تغداري أما دباتو يكبلو كيرو aad baad u mahadsantahay waxaan ka codsanayaa kale in aad garadmalla iyo salaadintii beelaha digdii mirifle aad ino diyaariso lambaradooda noo diyaariso dood weyn baynu qabanaynaa beelaha oo dhamaan isugu keen doonaa anagoo ka hadlayno bal waxani qaabka ay ku yimaadeen mustaqmaradan waxaan umada lagu sheekeyay la state baan dadka wakiil ka nahay in waxani meesha ay ka yimaadeen iyo kalsoonida haystaan iyo cidda dhisatay ayaa rabnaa inaan mataqaano ummada Soomaaliyeed u soo bandhigno marka aad baan ku salaamayaa waan ku sibooniyo ku soo wici doonaa guuleysan ku leeyahay Dr. Abdullah gudoomiyaha xaqa ah ee baarlamaanka dawladda Jubaland soo socotay saxda ah aad baan ku salaamayaa en walaalyaal waxaan anigu ka hadlayo marka waxaan anigu ka hadlayo waa wax sax ah waxaan anigu ka hadlayo waa wax sax ah ahmed shakhsi way ahmed haday soo socoto dagaankaasi shaqo kuma laha ahmed wuxuu ku yimid rabitaanka Kenya rabitaanka Kenya waxa ka adag rabitaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deegaan kale ragii labaanta aha ee beelaha Soomaaliyeed aha waa kuwa barreexan waa ka waa wareysanay gaal jacal waa wareysanay sheekh qali rivers ee wareysan doona digil iyo mirif labaantoodii aqoonyahankoodii waa wareysanay ragii kuma talayay oo ah uma taqaana oo talada iyo wax walba wax laga waydiinay waa wareysan annaga marka dani balbalaarka ah oo hostiisa lagu baqtinayo oo dadkiisi ku dhamaanayaan gaajo iyo saxar barar ummada Puntland waligeed ku dhicin ku hayso aqal xumo iyo doqnimo haysa darteed doqnimo iyo aqal haysa darteed annaga waxba ka waydiin mayn lihi libax kaada war dalka annaga iska leh ee dalka runtan inaan dawladda federaalka u sheegno beesha caalamka u sheegno warkan kanyaankana u sheegno war dalka annaga iska leh ninkani meesha uu ku dhashay waa qabri dahare iyo shay goosh maara haya duux tarayo gurigiisa ha horaysto dalkan asaga malahan codar baan ku leenaa been ma sheegin been ma sheegayno ahmed qabil ahaan beeshi soo deegantahay meesha laakiin ahmed halkaasoo ku dhashay ceeb ma aha waxaa jooga kuwa fara badan oo asaga reerkiisa oo deegaanka ahaa joog kuwaasan kala tashanaynaa si deegaankan wax umadaan wada leedahay oo soomaali ah ay meesha timid warkii horena war soo dhaaf kenya aqoonyahanadeeda waxay leeyihiin dhulkan annagaaba iska lahayn marka horeba kenya ku tirsanaa aduu maamul iyo dowlad iyo qabiil iyoad ka hadlaysaay arrinka meel adag buu ka dhacayaa kenya
كينيا waxay taaganta dhulka anaga askareen marka waqtiga ay ga dhamaaday barriban barnaamij dad xasaasi ah qaban doona beelaha jubooyinka dagan ee ogaadeen iyo daalood iyo hawiye iyo digir iyo maraf u diyaar garoobay bidnillaah kariim waan idin salaamayaa guuleysta wasalaamu calaykum.